ilaahay meedan ka yaabaynin war subxaanallah ilaaha laga baqo dhulkaa maanta dad saa ku qaadato gaafoo aan kuu sheego maalin aan maanta ahayn oo aanan kaa rabin oon ka cararayo ayaad keeni doontaa oran doonta walaalay qabso hoo waa kan dhulkii anna aan koora war hayso shidadiisa adduunba waad iigu diiday iska hayso taasi waa markaan diinta ka hadalno kulanti waxaana wanaagsan dadka aan daawanaya ee dunida dacaladeeda joogo kusoo dhawaada markale iyo Kalson TV iyo Cali Xaraare oo aan si toos ah idinka soo gudbinayno studio-heena magaalada Minneapolis gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka barnaamijkan maanta idinku soo fool leh ayaa daawadayaal waxaan ugu magac darnay dulmiga dahsoon waxa uu ku saabsan yahay guri dhaliyay muran weyn oo markaasi ku yaala magaalada Muqdisho gurigaasi oo ay lahayd Ifraah Cabdiraxmaan oo ku nool magaalada London isla markaasina dacwad ku soo ogtay General Gafow oo isagu ah madaxa immigrationka Soomaaliya oo isagu gurigaasi qaatay waxa laga yaabaa in dacwadaasi in badan ku aragteen internetka amaba meelo badan oo warbaahinta Soomaalida ay ka mid tahay caawa waxaa garabkayga bidix fadhiya Cabdi Xasan Cabdulaahi oo ah sayga ama odayga Ifraah Cabdiraxmaan oo isagu markaasi tagay magaalada Muqdisho muddo dheerna joogay si uu markaasi xal u helo inuu dib u hanto ama inay dib u hantaan gurigaasi Cabdi Xasan ayaa inooga warrami doona habka gurigaasi loo kala qaatay iyo inta meelood ee uu soo maray iyo wixii ka soo gaaray marka horese aan Cabdi Xasan ku soo dhaweeyo studio-heena magaalada Minneapolis Cabdi ku soo dhawo aad baad u mahadsantahay Cali Xaraare waxa weeyaan waan dhowahay waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan Kalson TV oo hogaaminayo wariye Cali Xaraare dhammaantiin waan salaamayaa gaar ahaan dadweynaha North America gaar ahaan Minnesota aad baan idin salaamayaa waaya aad baad u mahadsantahay Cabdi Xasan su'aasha ugu horreysay aan ku weydiinaya waxa weeye inagoo gudagali doona barnaamijkeenan ama wareysigeenan bal marka hore dadka ku daawanaya inaad si yaro kooban aad u soo koobtid oo uga warrantid taariikhda guriga sida wax u dhacay walaal Cali aad baad u mahadsantahay guriga kanu wuxuu ku yaalaa sida xaqiiqdiya magaalada Muqdisho ee airportka Aadan Cadde ayuu ka soo horjeedaa warshadii isbuunyada airportka agtiisa ayuu dhinaca airportka waliba ka xiga gurigaas oo dhererkiisu yahay 50 balaarkiisuna yahay 40 oo 10 ay fidsi tahay 10ka fidsiga waxay ku timid wada waxa jirtay warshada isbuunyada ku dhamaanaysay oo tii ahayd warshadaas ayaa injineeradii gabadhu markay dhulka gadatay dhulkaas oo ahaa 40 lagu dhuftay 40 lagu dhuftay 40 ayaa marka waxa lagu tiriyay 10ka inay ku darsato si aan dadka ciyaal suuqinta ayna halka gabaad uga dhigan tobankii way sharciyeysatay dhulkii way ku darsatay sida daraaddeed dhulkii wuxuu noqday 50 lagu dhuftay 40 guriguna wuxuu ku yimid gabadha waxay u shaqeynaysay safaaradda Pakistan secretary bay ka ahayd safaaradaha sida la socotaan sanadkiiba markay xafladaha leeyihiin safaaradaha kale ay casuumaan xaflad safaaradda Pakistan ay lahayd oo safaaradii kale ay casuuntay ayaa ninkan oo ah injineeradii dawladda Soomaaliya wadanka Talyaaniga ninka gabadha guursan doona raggii meesha lagu casuumay kamid ahaa gabadhan oo arkay gabar yar oo qurux badan dadka saxaabtiisa ayuu yiri gabadhaasaan rabaa inuu ku guursan kara waxa gabadhii iyo familigeed marka arinta loo sheegay waxa lagu xujeeyay nin muslim mooyee gabadhu waxa weeyaan gabar muslim ma guursan karto marka ninkii waxa weeyaan sidii baa ku muslimay gabadha walaalkeed oo nin culimada waaweyn la dhan joogta ayaa muslimiyay tawxiidka loo qabtay diinta islaamka la baray salaadii asagoo tukanaya xujadii koobaad maadaama uu ka soo baxay xujadii labaad waxay ahayd waxaan doonayaa guri laba dabaq inuu dhiso marka lacagtii oo kaasha ayaa waxa weeyaan gabadhu ay dhulkan ku soo gadatay dabaqii koobaad markii la dhameystiray dabaqii labaadna dhismihiisa la bilaabi rabo oo alaabtii dhismaha ay taalo Talyaaniga la keenay ayaa dagaalkii dhacay Cali Xaraarow sidaas guriga looga qaxay guriga marka maxaa dhacay Soomaalidu waxay u haysteen ninkan Talyaaniga inuu nin gaala yahay guriga iska leeyahay gabadhana gabar iskala nool ayaa ay u qaateen marka guriga wuxuu noqday guri Talyaani leeyahay oo ay noqotay yaa lagaga hormarin marka meesha dagaal badan baa ka dhacay
dagaalkii oo raggii gurigaas ku qabsaday uu u xoog batay Gaafow General Gaafow iyo nin adeerkiisa oo leeyahay Cabdullaahi Xuseen Waran oo gaashaanle sare oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan gurigii markaan hadalka soo koobo 3 qaybood baa loo qaybsaday waxa weeyaan anagu 2002 alifkii waxaan markii aanu aragnay dad badan oo qurba jooga oo noqonaya ayaa waxaan ku dhiiranay inaan magaalada Muqdisho tagno si aanu guriga u soo helno hal mar raaliga ah sheekada inta ka gudbin taariikhda guriga ku saabsan iyo gabadha Ifraax Cabdiraxmaan ba markay ninka Talyaaniga u dhashay laba wiil sida aan ka daawaday video way kala tageen ka bacdina adiga guursaday Soomaa gabadha waxa weeyaan markii hore isku family baanu ahayn oo meel fogmaana kala jirin hase ahaatee wadanka Talyaaniga markay ku soo noqdeen oo gabadhii laba wiil ay dhashay ayaa calafkooda halka ku dhamaaday ninkii way kala tageen gabadhii ana guursaday marka waxa weeyaan wiilashiin ana soo korsaday waana wiilal diinta islaamka haysto oo maanta waxa weeyaan meel fiican ka gaaray si gurigaada uga gun gaadhaan ama aad u soo ceshataan gurigii la qaatay xagee hawsha ka bilowday markii aad Muqdisho tagtay bal iga bilow Muqdisho sida xaqiiqda Ali Xaraarow anagu waxaan u tagnay qurbaha aad ugu raagay baanu ahayn waxaan u tagnay inaan gurigeena soo helo guriga markii aanu tagnay guriga waxaan u tagnay la qaybsaday oo guriga Gaafow u dhistay iyo guriga saaxiibkiis u dhistay ee labada dabaqa oo dhinacii wadada ay ka dhisteen waayo guriga qaybtii wadada xigtay ayaa laba dabaq iyo laba dabaq laga dhistay guriga qaybtiisa dambana Cabdullaahi Xuseen Waran ayaa qaatay 3 qaybood loo qaybsaday markaan tagnay marka guriga Cabdullaahi Xuseen Waran qaybta uu helay ayaa waxa dhex deganaa ciidan guriga ilaalinaya ama wixii soo sheegtay loogu talagalay inay qoorta ka jiraan halka markii aanu tagnay waana la qabtay maxaa tii dadkii guriga lahaa halkan nasi su'aalay wax yar halkan si fadhiya waxa loogu maqan yahay oo loo yeeray waxa weeyaan waa ninkii nadil lahaa ninkii soo socday qorigii dhunta laga saaray ninka asagii waxa weeyaan ayaga kamida gabadha halka xabadka qori laga saaray waxa weeyaan rag ayaga kamida ayaa qabsaday waanu soo marayn waxay ahayd maalmihii ugu dambeeyay soonka 2002 alifkii waxa weeyaan intii ay haysteen ayaa anagina wada cararay waxa weeyaan lambar 4 hotel ku yaala ayaanu tagnay hotelkii baa hadana noo laga daweeyay dhowr maalmood kadib waxay noqotay markaa xilligaas waxay ahayd xilligii kala guurka Ali Xaraarow waxa weeyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay waxa weeyaan kala wareegoodii marka talada milisiya waxay noqotay war waa xilli kala guura meeshii la idinku dinin ninka meesha ragga meesha haystana waxa weeyaan dawlad in la helo mooyee rag wax laga qaadi kara maaha taas waxay keentay gabadha reebtiyeed oo reer Hargeysa inay intaan la hadalay ay yiraahdaan soo baxa barbaran ka tagnay Hargeysaan tagnay halkaas aad loogu soo dhaweeyay xanuunkii iyo dhibkii xamar naga soo gaaray runtii Hargeysa waana wada dhaqay waaya waxa igu maqaalo ah keyskan in aad hor dhigteen maxkamadda magaalada Muqdisho maxkamaddu maxay idin tiri dacwadiini علي حرارو محكمة كهر واحد دعي لقن سومالي وأنا أرنتا كبر وإني إرجع وتغني إرجع سون رجع وتغني باش مرسل كمدها وكمدها جنرال بريس يركلته يعني إرجع وتغني إرجع مركان وحبك ويني يعني حاجي شرعي قول له حنا حاجي شرعي اللهم حريست مرحوم كي كحيجي ترسن نقاس الأورنجري عبد كافي وها حقيقي قبل كبنادر رجع kamid yahay markii ay arkeen dariskii soo wareysteen oo guriga xaqiiqsadeen maxkamadda gobolka Banaadir markii dad ay u dirtay oo la soo xaqiiqsaday gurigaas in xoog lagu haysto gabadhaas oo leedahay dariskii uu ku sheegayo dadkii maxkamadda loo yeeray maxkamadda ma waayeen maxkamadda xukunkii bay riday xukunkii oo originalna waa kan Kooriya la Ali Xaraarow sida arkayso oo lagu amrayo gurigaas oo ka kooban 40 ugu dhuftay konton oo Ifraax Cabdiraxmaan ay leedahay in la qabto oo booliska amar lagu siinayo warqadda ku xigta haddaad rabto oo warqadii fulinta booliska taliska booliska ka soo baxday qaybtii guriga ku yaalay degmada Madiino booliskeedu lagu amrayo leeyahay gurigaas Ifraax Cabdiraxmaan waa inaad qabataan kula wareejisaan gurigii oo la qabtay oo booliska amarka ay fuliyeen oo lagu wareejiyay ayaa hadana ku sii xigta marka guriga anagu sharciga waanu maray dhaqankii Soomaalida waanu maray laakiin nasiib darro Gaafow wuxuu noo sheegtay awood شارك دولة لو أول شيء تي بقولين وحده ضب وقف صدق إذا كميجريشن كدولة الصوماليات. أمريكا فرنتا حكم كمحكمة داد ورغدا كهذا ليس يمكن أن قعنت كهايو وحكوا قرن إنك جوري لقى صاريا إنه يهاي عبد الله حسين ورن. يو إدي كلا. يعدي كلا إديجن. ها. وياه
cabdullaahi xuseen waran ma ka baxay gurigii cabdullaahi xuseen waran gurigii cali xaraalo wuu ka baxay markuu arkay gurigii inuusan haysan karin oo markhaatiyaalka iyo dariska iyo wax ku markhaati furaya iyo maxkamaddii iyo gobolkii banaadir oo ciidamadoodu cabdikaafi uu 3 goor ku qabtay halkaas markuu ogaaday inay ifraax cabdiraxmaan gurigeeda dulmi looga haysto ninkaas oo u dhashay gobolka beledweyne beesha xawaadle si Soomaalinimo ah ayuu isku day inuu loogu heliyo waxaan qabiilka u sheegay wax kale ma aha inaan ummadda tuso dadka raba dadka inay isku soo celiyaan cabdikaafi iyo wax weeyaan gobolka banaadir maxkamadda markii ay arkeen ifraax inay guriga leedahay si Soomaalinimo noo caawiyeen wax weeyaan ciidankii gobolka banaadir ayaa gurigii tagay dariskii la soo wareystay wixii dhan baa la soo yeeray waa loo sheegay waxa la gurigan gaafo uu dhisay ka warrama dadku way ku sheegayaan dulmi iyo xoog buu ku dhistay lagu leeyahay gabadhaas oo ninka Talyaaniga qabay ayaa guriga askari dariskii baa sidaa kule okay waxa weeyaan marka ninka la yiraahdo waran guriga waa laga saaray asaga oo markii guriga uu ka baxayay albaabadii kala baxay daaqadii kala baxay maxaan ku raahdaa albaabadii uu kala baxay laamiyadii kala baxay looxaantii kala baxay taasoo ku cadeynaysa guriga inuu salahayn xoog ku haystay way waxaan eegi doonaa sida halkan aan warbixintan aan ku hayo Cabdi Xasanow waxay tilmaamaysaa in maadaama la leeyahay guriga waa ka baxay ninka la yiraahdo Mr Warren in aanu ahayn gurigu ka baxay kii dhabta ah ee uu yahay gurigii oo 3 qaybood loo qaybiyay qayb kamida si dadku ay u fahmaan guriga laga baxaya markii aad isku haysan baa soo guri kale warkaas sax ma yahay ma saxanay ma soo qaldanay waad saxan tahay haddaan sii jilciyo maxkamaddu iyo dadkoo dhan markii ay arkeen guriga 3 meelood in loo qaybsaday waxay noqotay oo la yiri gaafo waa nin odaya waa nin Soomaaliya marka waxa laga yaabaa ninkan in la khalday oo si khalad ah arrinta tan uu ku soo galay marka bal guriga kan qaybta markaad qabsataan wada hadal gaafo la fura laakiin anagu taas aan ku xisaabtamaynay laakiin markii Cabdullaahi Xuseen Waran guriga uu ka baxay cali xaraarow ayaa waxa dhacay qalabka dhismaha soo gadanay guriga tirayno oo rabno inaan tadhisano ganjeel ku xirro qaybtii aan waran ka saaray ayaa gaafow maadaama ninkii guriga kan u waardiyeynay meesha uu dhigtay laga adkaado meesha uu ka baxay ayaa maadaama uu guriga inuu isku guri yahay ayaa wuxuu isiri inta aan lagu imaanin ku qabso halka inta joogan markaas guriga kale lagu qabsaday soo ciidanka immigration ugu wareejiyay oo la guriga kan aniga iska leh waa arin marxaati leh Soomaaliya dariska ay ogtahay taliska booliska og yahay markii murankaas uu socday gaafow wuxuu soo istaagay kan u dhisan iyo kii waran aan ka saaray halkaas aan isku dagaalaynay ana iskale ayuu la soo istaagay anigoo jecel halkan ka soo gudbinaya oo dadweynaha tusaya in aan isku dayay inaan la hadlo General Gaafow oo haatan jooga magaalada Muqdisho bal inta aan generalka eegin waxaan jecelahay inaan dadka u soo gudbiyo clip yar oo video ah oo General Gaafow uu kaga hadlayo Cabdi oo adiga weeyane inaad hor fadhiisateen adiga iyo 2 xildhibaan oo kula socday dabeetana aad isafgaran weydeen si kastaba noqotee waxa uu markaasi hadalkiisa uu u dhigayaa in Gaafow uu fahmi lahaa ifraax haddii ay hor fadhiistaan oo mulkiilaha guriga ah ha yeeshee ninka qaska wada ee uu fahmi lahayaa waa sidoo hadalka u dhigay Gaafow in uu yahay adiga oo ah Cabdi Xasan oo ah odayga ifraax cabdiraxmaan anigoo jecel ifraaxna inaan la hadlo oo aan weydiiyo su'aasha dhabta ah ee u baahan yahay General Gaafow oo ah bal horta gabadhu inuu wakiil ka dhigatay in guriga dacwadiisii adigu aad la wareegtid iyo in kale maadaama uu leeyahay ninka qaska wada ee nagu dhex jira waa Cabdi Xasan marka hore dadweynaha aan u soo gudbiyo klibkaasi uu kaaga cabanayo General Gaafow iyo aragtidiisa daawasho wanaagsan gabadha ninka qaba halkan xadiiskan wada fariisanay labada xildhibaan way joogan aniga asaga iyo Jibriil labada xildhibaan wada fariisanay waxaan dhaana walaalo dadkan washa oo wada qaylna loo ka sheeganayo kulli waxay tahay askale si tariyaan meesha uga baxo hadda adiga gabadhii qabto gabadhii ka soo qaado adina wakiil tahay hal wala xaajooday anaga asana wiilin sabab hiiladii waxay noo dhashay midaan taas marka waxa shaki gelinayo inuu waxa dadka isku diraya ninkan gabadha qabo way markii aan ku heshiinay iyo wixii aan ku hadlana gabadhu ma sheegin idaacadu intuu soo istaago inaya gabadha ifraaxa baa laga heesta sida saala loo diraa raba in loo dilo taas asay taabanaysa maxkamada ugu cagaa soo dhigay maxkamada Suuis Soomaan Maxamed Xasan Xaadi Gaaf waa isloog hatta institution dawladda xasan sheekh iyo ninka la yiraahdo iyo mudaab ma waa institution dawladda ku dhaxo ku qabaan qabiil ma
magarat marka waxaa soo dhibaato horta ninka gabadha maan waa ninka gabadha qabo sheeganayo raganimo oo gabadha run ugu sheeganimada raganimo intuu ku yimaado dadka amba u dacweeyo amba qabiil ugu dacweeyo amba dowlad ugu dacweeyo mala marka gabadha waxaan leeyahay abbaay waxbaa kaa qaldan waad maqlaysay hadalka general Gafo bal haatan waxaan jecelahay si dadweynuhu ay u fahmaan sirta ka dambaysa arrintan aynu ka hadlayno ee guriga la kala haystaa in uu ku tilmaamay general Gafo in ifraax lafteeda ay wax ka qaldan yihiin ifraax ayaan doonaya lafteeda oo London joogta haatan in aan telefoon u diro oo aan weydiiyo marka ugu horeysa hadalka uu ka sheegtay general Gafo oo ah in ay wax ka qaldan yihiin su'aasheedu ugu horeysa ifraax ee aan weydiinayo waxa ay tahay marka ugu horeysa bal in Cabdi Xasan oo odaygeeda ah ay ka dhigatay wakiil u ah in uu wakiil uga noqdo gurigaasi sida ay sheegtay uu ka qaatay ama uu ka qabsaday general Gafo inkastoo halkan ay hor taalo warqad muujinaysa in wakiilnimadii ay ku wareejisay Cabdi Xasan khadka telefoonka ee magaalada London ayaan kula xidhiidhay Ifraax Cabdiraxmaan ifraaxay su'aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxa weeye laba su'aalood baan isu ka daba dhigayaa marka ugu horeysa Cabdi Xasan ma yahay saygaaga si aan dadka ugu cadeeyo mar labaadka su'aasheeda labaad waxa ay noqonaysaa ma yahaaga rasmiga ah ee guriga الرحمن الرحيم وإفراح عبد الرحمن شيخ عبد الله أو قصة هذا لندن UK وحن هالكن كسلامية TV عالمية عنك كالسن TV مينيسورا أمريكا على حرارة هذه أدبنكم سلامية وانتكم هتسنتهاي سؤال شيء سوي دي أهيد إن عبد الحسن عبد الله ويمثلي كرا وكهض لكرا رمي يقولي مقدشو كيالي قافو ودستي وإنت له الماشي ويمثلي كرا ويوانين كيجي مسؤول بيجان قون كرا ونكهض لكرا تلذيذن وقوين كرا intaas aan ku dhaafno jawaabtii ifraax ay markaasi inooga soo gudbisay si dadweynuhu ay u arkaan labada dhinacba waxa ay noqon karto natiijadu aan ka gudubno aan su'aal kale weydiiyo Cabdi Xasan oo garbkayga bidix fadhiya labadii hadalna dhageysanayay Cabdi Xasan Gafo markaad soo fariisateen adiga labada xildhibaan sida wax u dhacay walaal waxa u dhaceen Gafo inaan soo hor fariisano waxa keenay ciidanka booliska markuu nagu wareejiyay ciidanka immigration-ka waxay noqotay in la yiraahdo labada ciidan hala kala qaado halkaas ciidamada kala qaadeen taliye ku-xigeenkii general Saacid ninkaas oo la oran jiray general Muqtar oo ah nin reer beledweynaha una dhashay beesha xawaadle iyo ninkii gobolka Banaadir amniga haystay ninkaas oo ah nin habargidira oo saruura oo leeyahay general Maalin labada general oo si Soomaalinimo noogu soo gurmaday si ay Gafo iyo aniga noo kala badbaadiyaan ayaa labadii ciidan kala qaaday labada ciidan oo kala ahaa booliskii guriga markii lagu wareejiyay ee dhismahan bilaabayay degmada Madiino ka soo qaatay iyo beelihii Soomaaliyeed oo ka baqayay in la soo weeraro oo loo soo hiliyay oo amaankayga sugayay oo u dhashay beesha habargidir iyo beesha abgaal oo runtii aan abaal weyn u hayno qoys ahaan oo naga badbaadiyay dhibaatadii iyo dilkii Gafo iyo dadkii guriga haystay ay nagu wadeen oo kala kulannay marka ayagoona ilaalinaya ciidankaas oo garabkana siinayay iyo ciidankii Gafo waxa kala qaaday labada nin oo generaalada oo mas'uuliinta ayaa kala kaxeeyay kadibna waxa la yiri Gafo dokumentiga gurigan oo haysata la imow Cabdi Xasan oo la imow anigu markaan la tagay la arkay wixii saxda ahaa ninka wata inaan ahay waxa weeyaan hoos baa loo wada hadlay waxa meeshan daceeb baa talawaan aragnaa ninkan generaalka inuu yahay ninkii waxa wadada khaldan ku socday reerkana ay yihiin reerkii wixii iska lahaay aynu arinta dhex gallo arintaas oo guddi loo saaray guddigaas oo hogaaminayay general Bariise taasoo lagu heshiiyay guriga Gafo in maadaama uu dhistay aanu ku wareejino nalaga iibiyo annagana iibkana lagu qanciyo taas waxay keentay guriga iyagii oo aan raalli ka ahayn in aanu amaankayagii iyo ammaanka ummadina waardiyeysay iyo Gafo si uu kala badbaadno taasoo aan ogolanay inaan guriga ka iibino taasoo Gafo uu yiri waxaan aadayaa South Africa intaan ku maqanahay wiilkaas meesha waan ku xanuunsaday intuu South Africa ku maqnaa baan soo baxo London baan imid kadibna waxa ii yeeray nimankii booliska ahaa ee guddiga ahaa ee dhexdhexaadinayay ayaa ii yeeray oo yiri Gafo uu yimid imow Muqdisho aan ku noqday markii aan ku noqday 3 bilood ayaa waxay noqotay Gafo
in aan is arki weyno sababtoo ah ballanta waxaa noo sameynaya beriiso ahaa beriisa mar kasta oon wada xiriiro wuxuu ilahaa gaafo wuu baxay sacuudigu aaday xajku soo gudanayaa waxa weeyaan wuxuu aaday maxaan ku rahdaa jabuuti wuxuu aaday kenya 3 bilood markay ugu qaadatay ayaa waxaan door biday in gaafow aan toos ayadan cidna noo dhexayn ugu tagay xaafiskiisaan ugu tagay anoo cabdi xasan baan ahay dadkii guriga aad ka haysatay baan nahay ballantaadii baan ku imid waxa weeyaan ilaa haddana 3 bilood ayaan ku sugayaa taasoo ii jawaabay aniga bariise wuxuu ii soo sheegay lama arko inaad timid ma aan ogeyn arrinkii markuu halkaa marayo soo koob guriga uu dhistay mooye guriga kale ninkii iska lahaa ee mas-uulka ka yahay ayaa wuxuu yidhi nairobi u jiraa intuu ninkaasu 4 maalmood kadib imaanaya cabdi xasanow waxaan rabaa adeer inaad iisoo noqotay 4 maalmood kadib waan u tegey ballantii dambe oo ii qabtay anoo ay la socdaan 2 xildhibaan oo beeshaan ka dhashay ka soo jeeda si ay maadaama ay mas-uuliintayda yihiin noola ogaadaan waxaa na dhex maraya gaafow halkaa gaafow iyo ninkii saaxiibkiisa ahaa ee mas-uulka uu ka ahaa markii aanu u tagnay wuxuu halkaa gaafow ka caddeeyey gurigan ifraax cabdiraxmaan inay leedahay cali xaraaro uu yidhi anuu gaafow ah waxaan caddaynayaa gurigaas ifraax cabdiraxmaan inay leedahay darisna ila tahay marka darisba ila tahay markuu yidhi ayaa waxaan idhi gaafow guriga la isku haysto kaad sheegaysa aad leedahay daris bay ila tahay waa kii waran aan ka saaray waxaan kaala hadlayno oo rabna inaan ka wada hadalno waa gurigaad ku jirtid iyo guriga saaxiibkaa ku jiro oo ah gurigii dhulkii ifraax cabdiraxmaan oo aad 3 meelood loo qaybiyey si jeejees ayuu wuxuu yidhi ma arkaysaa waxa weeyaan markaan dhulkiisii siinay ayuu kaanaga nagu qabsanayaa taas waxay keentay in halkaa uu yidhaahdo adiga kulaba hadli maaye ifraax baan la hadlayaa halkaas ayaa markaa waxay noqotay markaa hadalka soo koobo london baan ku soo noqday aniga ifraax baan la wada hadalay waxaan idhi gaafow waa tanaa ifraax markii uu la hadlay runta u sheegto waxay tidhi adeer gurigaygu waa 40 lagu dhuftay konton wejigii qaybtii hore wejiga ahayd laga soo galay wadada xigtay baad dhisatay 2 dabaq oo mas'uul ka tahay iyo 2 dabaq oo adigu aad dhisatay ayaa gurigii waxa weeyaan aad hore ka dhisateen qaybtii dambe oo in adeerka waanu ka saaray gurigayga ama si fiican iiga iibso wuxuu dhan iga iibso ama adeerow dhagaxyadan meesha ka dhisatay dhulkayga waan u baahnay iga qaado waaya inagoo waqtiga ka faa'iideysan cabdi xasanow dadka ku daawanaya si kooban oo secondisa xilligan markaan joogno caawa gurigii arrinkiisii xagee buu taagan yahay guriga arrinkiisa walaalayaal wuxuu taagan yahay annagu wasaaradda arrimaha dowladda talyaaniga dacwadii u gudbinay markaan soo noqonnay meediyahan arrintii gelinay tviyada oo dhan baan ka soo deynay youtube-ka la geliyey program waxaan u bixinay magacaan hadda aad arkayso dulmiga dahsoon ayaa loo bixiyey programkii ummadda Soomaaliyeed si aan ugu soo bandhigno waanu hari weynay kadib inta kumaana ekaan baarlamaanka Yurub baan u gudbinay arrinkaas oo dacwad international iyo looyaraan u qabsanay wad garanaysan dacwadu waqti bay qaadataa waxa weeyaan community international ahaan waxa weeyaan dawlado ay arrintii soo arrintaas oo luuqado badan xataa aan ku turjunay oo mar dhow haddii ilaahay yiraahdo joornaalada internationalka adduunka ku soo bixi doona tviyada ku soo bixi doona haddii ummadda Soomaaliyeed ay soo dhex gashana dad Soomaalinimada diidan ma yihiin ninkaas adeerkeena wax dhibaato kale oo aan isku noo dhaxaysa ma jirto oo guriga ka ahayn waxaana doonaynaa gurigayagii wada kasta ku heli karro inaan u marno marka waxa weeyaan tviyadii iyo meediyaha waxaan ugu soo bandhignay arrinta Soomaalidu inay soo dhex gasho aqoonyahanka culimada dawladda laakiin nasiib darro waxa weeyaan ilaa hadda gurigii waa sidii markii hore gaafow maca kii aanu ka saaray Cabdullaahi Xuseen Waran 1 mitir oo kamid ah nooma ogolayn laakiin arrintii markii international ay noqotay waxa weeyaan dacwadii ay dal iyo dibadba isqabsatay waxa weeyaan TV-gu yimid asagoo leh gabadhaas daris bay la tahay dhulkaas dambeeto ayada iskale dad uu leeyahay dhulka way iga gadeen TV-gu hor keenay dadkaas oo qayb kamida aanu cadeynayno inay yihiin dadkii guriga noo hayay oo lacagta aanu siin jiray oo la og yahay halkaasna dadka dariska ee reer Muqdisho ay og yihiin in wax dhul ku lahayn marka nasiib darro waxa weeyaan gaafow wuu hadlay laakiin hadalkiisu ma dhamaystira laakiin sidii hore uu ka soo degay oo maanta waxa cad dhulkaas qayb kamida waxay cadeynayaan asiga dadka kale taba inay ifraax leedahay iyo ninkii Talyaaniga ahaa intaba waxaan jeclahay inaan la xiriiro General Gaafow oo su'aashan imkaan ku weydiin doono isagana aan weydiiyo su'aasheedu waxay tahay Cabdi Xasanow hadiiba uu ogolaado General Gaafow guriga inuu gato oo uu lacag siiyo idinku diyaar ma u tihiin in guriga aad iibsataan oo lacagtaasi aad qaadataan والله وحويان أنجو سيد حقيقية وحويان مرة أنه أقولين ويتشكتو لكن أرنكو ما أنت ماشي وسوق جاري أو هير انترناشنال أو وحويان إن سكوح ما أنه أدو كلفوجا أنه وح أنه دون إنه
waxa weeyaan xaq islaameed maaha waxaanu doonaynaa gurigii aad baad mahadsantahay waqtigan ka faa'iideysan doonaa bal haatana dadweynaha aan usoo bandhigo qaar ka mid a markhaatiyaashii markaasi ka hor furayey maxkamadda in gurigani ay iska leedahay ifraax cabdiraxmaan bal markhaatiyaashaasina daawadayaal daawasho wanaagsan britani arrinkii aad soo aragtay ayaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay wixii aad indhaha ku soo aragtay dhagaha ku maqashay warbixin inaad na siiso dhulka waa tagnay waana aragnay dhul dhisan oo la burburiyey inuu yahay anagoo madaxda gobolka banaadir waa tegey waana la ogaaday muddo badan ayana dalka ka maqan gabadha kadib dhulkeeda geynay oo dhisan oo la burburiyey waana ladiin sheegay in iyadu leedahay naloo sheegay dad badan markhaatiyaal noo sheegay in iyadu leedahay iyada caddays cabdaar ismaaciil ay maraga lagu keenay maxaad mara ka tahay inay gabadha ifraax shacabka gurigeeda ay guriga leedahay aad markhaati ka tahay markhaati ka fariiso saddexdaa magac bismillahi raxmaan magacaygu waxaa la yidhahdaa geele maxamed aadan geele maxaa aadan maxaa markhaati ka tahay waxaan markhaati ka ahay in gurigaas ku yaalla madiino dhabarkana ku haya warshidda isbuunyada ee kalkaal inay leedahay ifraax cabdiraxmaan sheekh cabdulaahi uuna yahay guri dhisan dadka maanta hayaana ay yihiin dad sharci darro ku haya oo ay gabadhaasu gurigaasu leedahay taasaan markhaati ka ahay kana caddaynayaa maxkamadda horteeda هاي الصدق هذا ما شيء ما يعرف أحمد محمد حسين محمد حسين مرخاتي وحنكاه إن كودا في العيادة راح عبد الرحمن شيخ عبد الله يقول عليه أحمد شيخ محمد يقول عليه هاي كل ما سكيا حافظ الوتر ركور كعدين عقوها هي ملحنا كحية وكحية وشدي كالكال بيجري يقول يا سؤال عبد الكوس فرتن كنت الغرفتي أنا قبل أنا محفوظ قولك براندي قدام معي وليسني مرقم وأنك أنا صوص ديما كسر صارنا هبيله وهاجاك أنت سأل كل أفنو مرخاتيadaasi aan markaas idin soo bandhigay ee iyagu ka hadlayay in guriga iska leedahay ifraax cabdiraxmaan inagoo barnaamijka gabagabadiisii taagan cabdi xasanow waxaad joogtaa gobolka Minnesota waddanka Mareykanka maxaad halkan u timi علي حرارو وسؤال في عن آد المهتسنتهاي وحنو إمد مركب وهريسا قيب فملكي كميدا أو آد بدن أو لوري صدق قف كوبان أو أن مدة سعرك إن أن إماضة أو صوت سلامة مركب لبعض ومدة الصوماليات أقويهن يا أغلي يا دين أنت بأن كوجنهاي إسلام مركب أن أوجنهاي ماش الدولة مركب أمريكا تماضة سياسيين تقوى الوسط لويه إن تهم من الصوت إن أرنك كان دول مقدسون قبل الآن يعرورتان جورو دلوه haysto isla markaa uu ka haysto nin generaal oo haysta land immigration ka baasaboorada ay ahayd dadka qurbo joogta soo noqonay inuu soo dhaweeyo isla markaa sharkii dawladda u adeegsanaya oo gurigooda ku haysto xoog isla markaa qof ka daba hadlaya aan ilaa hadda haynin inaad si Soomaalinimo arinta nolol soo gashaan aqligiina iyo aqoontiina waa u baahannahay aad naga caawisaan aan idin soo bandhigno ayaan halka kan u imid arinkaas oo hadii Ilaahay yiraahdo hool weyn la isugu imaan doono annagu waxayagu qabiil maaha ummadda Soomaaliyeed waa noo siman tahay waa walaalahayo dadka reer Muqdisho dad badan oo kamidana abaal baan loo haynaa kamid tahay beesha Habargidir beesha Xawaadle iyo beesha Abgal oo nacaawiyay amaanka iyagana sugayay وهاجاك أدي بعضهم حسنتها كاسي وحوها دوديال عبد حسن أو يسوق مركزي إجلاها اللي أرنك كوسابسن قولي أي مقالة مقدشة كلها هيد إفراح عبد الرحمن أو سيد عشيكتي وكقاضي أما وكقبصدي جنرال جافو مدحة لانتا صدالك صوماليا دعوة قراسي أو سيد كذا نسين وراسيجن عن ولي لما يسترنين أما ودمان ayaa waxaan jecel lahay dhinaca gaafowna in aanu la xidhiidhno toddobaadada soo socda oo isagana aanu eegno aragtida uu ka qabo iyo waxa uu la damacsan yahay arrinkaasi ku saabsan gurigaasi uu haatan ku jiro tani kulankeena dambe daawadayaal barnaamijkan oo kale ah ama waraysigan oo kale ah intaynu dib u kulmi doonno waa cali xalaale oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabad geliyo cabdi xasan oo garabkayga bidix fadhiya arrinkaasina iiga warramayay aad iyo aad baad u mahadsan tahay barnaamijkaasi aad nagala soo qayb gashay adaa mudan cali xalaale aad baad mahadsan tahay howlaha
lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo howlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo ay furan idinkuma arkaysid ehela sheego ay furan idinkuma arkaysid ila adeerko ay furan idinkuma arkaysid ila adeerko min xilqaaday eed qadiihoy min xilqaaday lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo howlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo ololaha runtaa ujeedadiisa ayaa laga rabaa ololaha runtaa ujeedadiisa ayaa laga rabaa ay furan idinkuma arkaysid shaqaha aadin ay furan idinkuma arkaysid qaranka iiso ay furan idinkuma arkaysid shaqaha aadin ay furan idinkuma arkaysid qaranka iiso min xilqaaday eed qadiigaya min xilqaaday eed qadiig